xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana lagu dabaaldegay xayiraadda ay dhowaan waaxda maaliyadda ee dalka Mareykanka ay ka qaaday shirkadda Al-Barakaat ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan ay soo xaadireen mas-uuliyiin badan oo isugu jira kuwa dowladda, maamulka shirkadaha, ganacsato iyo odayaal dhaqan, culimada diin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu amaanay talaabada uu Mareykanka xayiraadda uga rogay shirkadda Barakaat oo dowladda Mareykanka xayiraad saartay sanadii 2012 kadib markii lagu eedeeyay inay taageero siiso ururada argagixisada. Jawaahir Barqab, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir oo ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ka hadlay, ayaa waxa ay ka sheekay sida dadka Soomaaliyeed ee shucuurtooda u muujiyeen markay xayiraadda la saaray shirkadda. Laakiin anagu haween ahaan waxaan ahayn dadku u istaagay, adduunka weydiiyey, warqadaha u qoraayay in laga qaado xayiraadda. Waxaan soo istaagnay bannaanka darjirka daasoon annagoo dhahayno ma ogolaanayna laga qaado Barakaat xanibaadda. Maantana maxaan joognaa waa dabaaldeg. Marka sabarka wax walba lagu gaaro. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ayaa u rajeeyay maamulka shirkadda Al-Barakaat in horumar la taaban karo markale gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Axmed waxaan leenahay Sheekh Axmedow meeshada meesha joogta maanta ka daran tahay, waxaana sii wanaagay idoo gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii Al-Barakaat ay fadhiyaan oo weli ay intoodi ka nashaad badan yihiin oo shaqadii ay in shirkaddii lasoo xoreeyey. Dadkuna intii waa ka jeeb roon yihiin oo maanta haddaa sheerar furta waa kasii fiican yihiin, waana kasii dalkuna intii ka fiican ka rajo fiican yahay oo amniga jira. Marka waxaan rajaynaynaa marka inaad embisi ku qabatiin 10 sano soo socota Soomaaliya sidii kale lambar oo kale Ilaahay idinkaa ka dhigtiin. Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuule Sheekh Axmed Gabelle oo xafladda kaalmad kooban ka jeedisay ayaa tilmaantay shirkaddu waxay naga maaragtay xayirantay annagoo baahi badan u qabnaa. Waxaa naloo fasaxay annagoo haddana baahi badan u qabnaa, waayo Soomaaliya maanta ayay baahideedu kasii daran tahay tii hore. Waxaa laga yaabaa marka lagu qiyaasayo majaacadii iyo dhibkeena soo maray shirkaddu inay wax badan qaban lahayd, laakiin alxamdulilaahi rabbil caalamiin Ilaahay baa gartay inay saas dhacdo. Wixii Ilaahay gartana inaad qaadato waxay kugu tahay qasab haddii aad tahay qof Islaama. Gudoomiyaha shirkadda Barakaat Sheekh Axmed Cali Jimcaale ayaa waxa uu ka sheekeeyey garab istaagii ay u sameeyeen dadka Soomaaliyeed kadib go'aankii ay dowladda Mareykanka ay ku xayirtay uga rogtay shirkadda Barakaat iyo wixii ka dhashay. Waxaan rabaa inaan u gudbo garab istaagistii dadka Soomaaliyeed runtii halkaa warkii maanta ka dhacay iyo runtii mataqaanaa garab istaagii dhammaantiin gabdhaha Soomaaliyeed, culimada, saxaafadda, qurba joogta, dal joogta, all waxaa laga qayb qaatay in garab istaago Soomaaliya meel kasta ay joogto, rag iyo dumarba. Waana loo duceeyey, waa mataqaana qaarkood media campaign sameeyeen sida aad ku arkeysaan meesha oo international community-ga Mareykanka ay la hadlayaan. Waa lana geysinima geliyey, rag waana baraarujiyeen. Ugu dambeyn xafladda waxaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, waxa uuna sheegay in isagoo goobjoog ka ahaa dhammaan dhacdooyinkii ka dhacay xilligii shirkadda xayiraadda la saaray, isla markaana uu xilligan aad ugu faraxsan yahay in dib u helaan xorriyadda ganacsi. Taariikh iyo wax badan ayaa laga sheekeeyey oo anigu dhammaantood aan soo joogay markii ay bilaabanaysay shirkadda Barakaat iyo markii xisaarka ugu dhacay cuqubaadkaas iyo xawaashaas oo dhan way joogay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, maantay wixaas oo dhan waa la qaaday, waxaana loo gudbay xurnimo ayaa loo gudbay Ilaahay mahadiis, fadliga Ilaahay ayuu ku ahaaday runtii. Intaan anigu ka xasuusto Barakaat ayaa wax badan igu Cabdi Axsar Shabeelle TV.